ilka xirashadu waxay ila dhaqaale u noqotay dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasi oo bartay farsamada ilkaha markii ay arkeen in dhalintu dakhli badan ku jiro ganacsiga ilka xirista ama qurxinta ilkaha ayay dalka dibadiisa ugu ambabaxaan inay soo bartaan farsamada ilkaha si ay ugu faa'iideystaan. Muqdisho waxaad ku arkaysaa xarumo badan oo lagu sanceeyo qurxinta ilkaha. Qaar ka mid ah dadka ganacsigaasi ka faa'iideystay ee dakhliga ka hela ayaan kula kulmay xarumahooda. Wallahi dad qaar faa'iido ugu jiraan, dad qaarna faa'iido ugu ma jiraan. Waxay ku xiran tahay faa'iidaas, yacni farsamadaadii, haddii farsamadaadii heer sare ay tahay, faa'iido badan waa ka helaysaa, magac iyo sumcadna waa helaysaa. Faa'iido daradan waxaa ka mid ah haddii mar adii farsamadaadii farsamo xumo magaalada ay ku gashan oo kaliya, waa iska taqaanaa faa'iido darro ay ka mid tahay idan. Xirashada mar haddii la fiiri waa faa'iido, mar haddii la fiirina faa'iido maahan. Yacni markii la fiiriyo faa'iidadu waxay tahay quruxda afka, in qofka dhoola cadeyntiisa wixiisa ay dib u soo ceshato. Haddii dhanka khasaaraha laga fiirin waxaa ay ka imataa dhanka bukaanka. Dad waxaa jiro markii ilkaha ay xirtaan dhakhtarka ay ka maqnaanayaan 2-3 bil ama dhowr bilood kadib ilkii oo ayagoo boosaskii oo sistamkii laga rabo ay ka durqeen, kadib waa dhakhtarkii waxay noqonaysaa mar labaad inuu hawshiisa uu ku laabto. Marka faa'iidada daradana taasay ka mid tahay. Horta laba faa'iido buu kasoo gashaa. Faa'iido oo ah bulshadaada quruxdeeda inaad ka shaqaysato, dadkaagii baahiyahooda ay dibadaha u aadi jireen inaad dalka ugu samaysid. Faa'iidada labaad oo ahna dadku hadda waxay u bateen inay ilkaha xirtaan, waxaa la arkay dee quruxda inay gashay ilka xiridda, saa darteed markasta mo oo dadku ugu soo bartaan waa mar walba faa'iido kusoo gasho. Xarago iyo xanuun ayay dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan u xirtaan ilkaha. Waqtiyadii dambe waxaa kordhayay tirada dhalinyarada ilkaha xirata, kuwaasi oo aan u kala soconayn rag iyo dumarba. Ujeedka ay ka leeyihiin qaar ka mid a dhalintaasi ayaa ah in ilkaha oo cilad ka haysata ay ku hagaajistaan. Ilkaha waxaa ku doortay horta dad waagi hore ilkahada, qofka ilkaha dhaadheer, qofka lakabka qabo, qofka fanaxda leh, waa la iskaga socon jiray caadiya iska ahayd. Haddaad maadaama dunidii ay horumartay oo qof kasta uu jecel yahay in oo yacni qusilkiisa ama dhoola cadeyntiisa ay qurux badnaato, waa inuu xirtaa ilkaha. Aniga sidaas darteed xoogaa ilkaha qaybta hore aan cilad yar ka qabay, sidaas darteeda u xirtay si ilkayga ay igu hagaagaan. Hadda waxay ii xiran yihiin 4 bilood, aad iyo aada uga dareemay. Maashaallah ilkaygi sidii hore way iska bedeleen, oo sidii aan ka rabay, inkastoo hadda aysan weli noqonin, ay weli muddo ii dhiman tahay, bis waxaan rajaynaa insha allah in ay ii hagaagi doonaan. Run ahaanta haddiisan ilkayga aysan u baahneen birahaas, xarag ahaan ma u xiran laheen qurux ahaan, laakiin in ilkayga ii hagaagaan, haddii ciladaysan yihiin, ciladaas iga baaba'do ahaan, waa u xiran lahay ama xaraga ma u xiran laheen. Kuwa kale oo dhalintaasi ka mid a ayaa xirtay ilkahooda oo aan u baahnayn sabab la xiriirta xaraga oo ah qurux ay ku doonayaan, inkastoo ay badan tahay kuwa xanuunka iyo ciladaha u xirta. Ilkahee lakab lakab ee lahaayeen, sida daraaddeed u xirtay. Halka hadda ii toosay ilkaha, maasha allah, cilad igahaasi taliye ilkaha, lakab igahaasi daraaddeed u xirtay. Ayadoo laga faa'iideysanayo heerka tiknoolajiyada casriga ah, ayay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u fududaatay inay helaan qalabkii lagu qurxin lahaa ilkaha, taasoo ganacsiga Soomaaliyeed kor u sii qaadaysa. Tafiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12
GB شان بقول دقيقة أو كهذا الكجودها يا بقول يكون تفرين قرالات $10 واحد كهل كرتال لبعتن إسديد GB أو إنترنت داتا كون دقيقة أو كهذا الكجودها لبع دقيقة أو دبدة يا صدح بقول أو فرين قرالات وجوش بإيفيسي بلاس كاجا حدك تطبل لبعتن يا أفر حدك نمبر كا حدك لعكت أفر جيس أما كارك كهذا الك حدك بقول لبعتن اللي أفر جيس كديمنا راعة المامها.